Haantanba, waxaan ansaaran nahay markab aad u weyn. Waxaan joognaa dhanka Yurubta, waxaan u soconaa dhanka Aasiyada ee waddankan Turkiga. Waxaan halkaasi aan ku booqan doonaa guriga ku dhex yaalay badda ee ka dhacday qisadii la yaabka lahayd. Let's go, guys! Halkani waxaa laga eegaa gurigii ay ka dhacday qisada. Waa guri aad u weyn oo ku dhex yaalla badda. Waxaan u soo dalxiis tagaa kumanaan ruux oo ka yimaada waddamo kala duwan. Maanta waxaan taaganahay meeshii laga sheekeeyay in gabadhii boqorka uu aadka u jeclaa uu halkaana kala soo dhuuntay magaalada dhexdeeda, gurina uga sameeyey badda dhexdeeda uu halkaani uu ku cunay gabadhii Mas. Maanta waxaan isku dayi doonaa in aan galno baddaas, gurigaasna aan dhex tagno. Haddu eebbiidno, waxaan u sii socdaalayaa halka lacagta laga bixiyo, lagana raaco meesha qaaska ah ee doonta. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay afaafka hore ee Kiskulusi oo ah meesha laga galo ama doonta laga raaco lagana dhiibo lacagta. Balse nasiib xumo, halkani kama jirto wax shaqo ah, maadaama ay tahay meel ay u soo dalxiis tagaan kumanaan dadyow ee ka kala yimaada dibadda. Weliba waxaan isku dayay inaan sii hubiyo in ay shaqaynayso meeshan oo lagu jiro. Nasiib xumo, wax shaqaynaya ma lahan, laakiin waxaa iga go'an sidii aan ku tegi lahaa Kiskulusi Tower oo ah meesha ay ka dhacday qisada. Waa munaarad gaar ah, taasoo ay ka dambeyso taariikh aad u fac weyn oo lagu qiyaasayo ku dhawaad in ay dhisan tahay 2500 oo sannadood. Marxalado iyo boqortooyin kala duwan ayaa isku soo dhiidhiibay sida la sheegayo, waxaana dhidibada u taagay oo dhisay boqortooyadii Roomaanka, waxaana dhaxlay oo la wareegay boqortooyadii Byzantine, halka markii ugu dambeysay boqortooyada Cusmaaniyiinta ay gacanta ku dhigtay. Markii si qoto dheer looga sheekeynayo taawarkan cajiibka ah, waa mid ay ku duugan tahay taariikhyo badan oo cajiib ah. Sida la sheegayo, taliyihii kasoo jeeda Antaniyaanka oo lagu magacaabi jiray Alkabinias ayaa amray in la dhiso si loogu canshuuro isku socodka doomaha kuwaasi oo ka imaanaya Phosphorus. Dhulkan ayaa markii hore loo yaqaanay magacyada Leandros and Damilis, iyadoona lagu magac daray xaaska Qaaris kaasoo ahaa boqorka Antaniya. Kadib qabsashadii Cusmaaniyiinta, dhismahan ayaa waxaa laga dhigay mid ka samaysan alwaax, walow uu burburay kadib markuu qabsaday dab taariikhdu markay ku xusnayd 1719, taasoo markiiba sababtay in dhismaha laga dhigo mid ka samaysan dhagax. Taawarkan ayaa waxaa loo isticmaalay ujeedooyin aad u kala duwan qarniyadii lasoo dhaafay. Waxyaabihii loo isticmaalay ayaa waxaa ka mid ahaa meel lagu canshuuro doomaha, xero difaac, iyo muuseum. Waxaa iyadana sidoo kale xusid mudan in markii ay taariikhda ku beegneed 1830 ay ahayd markii uu dilaacay cudurkii daacun calooleedka, markaasi oo laga dhigay meel lagu karantiilo dadka. Kama aanan quusan mar qura ah in aan gaaro gurigaas.
maadaama ay xirneed meesha rasmiga ah ee laga galo guriga. Haddana waxaan helay doon qaas ah oo markaas lacag aan ku bixiyay si aan mar un u gaaro gurigaas, walow aysan dhicinba in aan gudaha u galo guriga, balse waan ku soo ag wareegay oo waxaan ugu dhowaaday si aad iyo aad ah. Halkaasna waxaa goobjoog ku ahaa askar booliis ah oo markaas ilaalinayay taawarkaasi ay ka dhacday qisadii gabadhii boqorka. Qisooyinka aadka u la yaabka leh ee lagu xasuusan karo ayaa waxaa ka mid ah in muddadii gacanta ay ku heysay maamulkii dhismahan boqortooyadii Pasadena lagu wargeliyey boqorka in gabadhiisa uu aadka u jeclaa ay dhiman doonto markii ay da'deedu tahay 18 jir, iyaduna sabab u noqon doono geerideeda. Mas si walba ay ahaato, boqorka ayaa go'aan ku gaaray in uu ilaalo gaar ah u sameeyo gabadhiisa, isagoona sidoo kale geeyey dhismaha ku dhex yaala badda si uu uga ilaaliyo khatar walba oo ku soo wajahan gabadhiisa. Si walba ha ahaatee, qadarta iyo waxa uu Rabbi kuu qoray waa mid aan marnaba laga badbaadi karin. Qudaar laga keenay magaalada oo lagu soo qaaday dambiil ayaa waxaa loo keenay gabadha boqorka, balse nasiib darro dambiisha qudaarta ayaa waxaa ku soo dhex dhuuntay mas kaasu oo qaniinay gabadha boqorada iyadoo halkaasi ku geeriyootay. Marka la warinayo sheekadan ayaa sidoo kale dadka qaar waxay sheegayaan in askari ka mid ahaa ilaalada gabadha boqorka uu jeclaaday, isla mar ahaantaana uu u keenay xirmo ubax ah si uu u guddoonsiiyo, balse mas ayaa ku soo dhex dhuuntay ubaxyada uu askariga u keenay gabadha. Halkaasina waxaa ku nafway boqoradii aadka u quruxda badnay ee sida weyn loo ilaaliyo. Waxaa qisadan idin soo warinay anigoo ah Liban Aadan Cali Cad, waxaana qalinka u qaatay Al-Ustaad Maxamed Kadi Carreegaasi Imlisi. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo amaana Allah, waxaana idin leeyahay Ramadaan Kariim.